Soomaaliland waxa mar kale ku soo laba kacay xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ayaa diiwaan gelisay 400 qof oo soo riitay xanuunka todobaadkan. Hadaba xogayaha caafimaadka xisbiga mucaaradka u cid Axmed Maxamed Alaale ayaa wasaaradda caafimaadka ku eedeeyay inay ka gaabisay wacyigelintii iyo talaaladii shacabka, isagoo sidoo kalena xogayuhu su'aal geliyay qaabka loo maamulay lacagtii laga qaaday dadkii laga baadhayay fayraska. Hadda marka la eego xaaladda ay Soomaaliland ku jirto, xanuunkii waxaad moodaa inuu soo yaro badanayo. Dadka laga helayaa way badan yihiin, dadka u dhimanayaana way badan yihiin. Wax wacyigelina oo laga sameeyayna ma jirto hadda oo ay dowladdu ka qabato. Dadkiina iyagoo iska baraadla oo wacyigelin helin buu baalkii ku dhacayaa. Ciddii wacyigelin lahayd waxaa jiri jiray guddi coronavirus committee oo loogu talagalay guddida ka shaqaynta coronaviruska. Guddidii meel alla meel ay ku dambaysay ma jirto. Waxyaalaha aynu ka faa'iidaysan lahay wax kastoo dhacay wax laga bartaa fiicnay. Coronaviruskii hore dhacay adduunyadu waxbay ka baratay, waxna way bedeshay. Soomaaliland maxay ka baratay? Soomaaliland maxay ka baratay coronaviruskii? Maxay soo kordhisay? Miyay u samaysay meelo badan oo ay ugu tala gashay hadduu yimaado coronavirus inay kaga badbaadiso ummadda? Miyay jiraan meelo badan oo uu yaallo vaccinkii? Miyuu jiraa wacyigelin ah vaccinka qaata? Miyuu jiraa sidii markii horeba u jiri jiray mobiilkaaga markuu kuu soo dhaco wax kuugu jiray awarenesskii coronavirus? Laakiin maanta ma jirto. Waxaad moodaa maanta inuu badan yahay, dowladduna way ogtahay inta qof ay maalin kasta u dhimanaysa. Wasaaraddii caafimaadku maxay ka baratay dhibaatadii markii hore dhacday? Geesta kale, xoghaye Axmed Maxamed Alaale waxa uu ka digay khatarta uu yeelan karo xanuunkani iyo saameynta ballaaran ee ka dhalan karta COVID-19-ku iyo beeshiku. Inaan beeshika laftigiisa u baahanin COVID-19-ka laga ilaaliyo. Beeshikan isbitaalka imanaya ee normal caafimaadka u imanaya miyaana iyaga laftigooda yaa u ballan qaaday? Yaa ka mas-uula kofarkan ay qaadayaan ee loo geynayo? Yaa mas-uuliyadda qaaday? Yay saaranta xaguu ka keenay wasaaradda caafimaadku inay isbitaalkii weynaa ka dhigto meel lagu baaro coronavirus? Maxaad ka baratay baa meesha taala dhibaatadii markii hore dhacday? Maxaa loogu sameyn waayey meel u gaara oo coronavirus taskika lagu qaado? Adduunyadu meelo gaaray leedahay. Isbitaalada waaweyn waxaa la geeyaa beeshinka. Coronavirus taska laguma qaado isbitaalka weyn, waxaa lagu qaadaa meel gaara oo u gaara coronavirus tas oo lagaga qaado qofka. Yaa yidhi isbitaalka weyn ha lagu qaado coronavirus taska oo maalin waliba ha laga helo 52,422 qof iyo ka badan? Xoghaye Axmed Maxamed Alaale ayaa guddida ka hortaga heer qaran ee COVID-19 ee Soomaaliland ugu baaqay inay xisaab celin waadix ah ku soo bandhigto lacagtii laga ururiyey iyo waxyaabaha lagu qabtay ee ku saabsan COVID-19. Waa wax isweydiin leh oo hadda ilaa hadda lama hayo wax ribooda. Waxay ahayd guddidii waqtigaa loo asteeyey inay soo diyaariyaan wixii ay qabteen iyo wixii aan u qabsoomin iyo wixii ay ka barteen iyo dhaqaalihii soo galay iyo waxay ku qabteen. Adduunka feedback baa loo baahan yahay. Waa inay jiraan accountability iyo transparent la xisaabtan iyo accountability wax lala xisaabtamay oo meel loo dhigay oo loogu talagalay ee tusad wixii lagu qabtay dhaqaalihii loogu talagalay coronaviruska. Miyaa lagu dhisay goobo caafimaad oo loogu talagalay coronaviruska haddii uu if yimaado soo noqdo uu nagas weefka uu dadka saameeyo halkii la dhigi lahaa? Miyaa loogu qabtay? Taa hore iska dhaaf ribood kama hayna taha. Maanta qof kasta oo baxaya waxaa laga qaadaa $40 oo lacag oo lagaga qaado task coronavirus taska. Qof kasta oo ay ribootka ka baxaya waxaa laga qaadaa $40. Waxaa laga yaabaa maalintii inay 200 qof dhoofaan. 200 qof, qof kasta waxaa laga qaadayaa $40. Xagee la geeyaa? Maxaa lagu qabtaa? Maxaa lagu soo celiyaa dadka? Coronaviruska maxaa lagaga qabtaa?
الكالور فارس باسكال احمد سكي ابراهيم سي بي هرجيسا.